gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood ee gobolka Sool Xasan Maxamed Warsame oo shir saxaafadeed ku qabtay xarunta maxkamadda degmada Laascanood ayaa ka warbixiyay tirakoobka dacwadihii soo galay sanadkii 2018 oo dhammayd 627 dacwadood. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood oo arrimahaasi ka hadlayana waxay hadalladiisi ka mid ahaa: Warsame, maanta bishu tahay 26 bishii koowaad, waxaan halkan ku soo gudbinayaa tirakoobka dacwadihii soo galay maxkamadda degmada Laascanood. Waana sidan hoos ku qoran: tirakoobkana soo galay sanadka 2018 waxay dhan yihiin 671 dacwadood. Haddii aan sii kala qaadqaado, dacwadaha ciqaabteena soo galay waa 92 dacwadood, waxaa dhammaaday 87 dacwadood, waxaa harsan 5 dacwadood. Madani, waxaana soo galay 578 dacwadood, waxaa dhammaaday 566 dacwadood, waxaa harsan oo socda keliya 21 dacwadood. Fulin, waxaana soo gashay waa 22, waxaa dhammaaday 18, waxaa harsan 4 dacwadood. Caruurta sharciga khilaafta ee ka yar 18 sano, waxaa soo galay 53 dacwadood, intaba way dhammaadeen. Waxaa loo adeegsaday xeerka xukunku ma dhicin sababtoo ah ma laha caruurta meel lagu dhaqan celiyo. Waxaan ku xalinay xeer wada xaajood iyo waalidkood oo dhaqan toosin aan u samaynay in qaab shuruudaysan inay waxbarashada dhigtaan. Markii caruurtana la hor keenay, haddii lagu soo dacweeyo haday waxadeen iyo haddii wax dhibaato geysteenba, waalidkood aan la kaashanay. Arrintaana sidaasaan ku xalinay. Waxaa xiga, waxaa jira maxkamadda degmada waxay diiwaan gelisaa tacadiga dhacay ee dumarka ku dhacay sanad walba. Markaa sanadkan tacadiga dumarka loo geystay waxay dhan yihiin ee la diiwaan geliyey 54 dacwadood, intaba way dhammaadeen. Tacadiyahaas waxay isugu jiraan dhaawac fudud, aflagaado, jirdil, caruurka qaadis, meherudiidis, hantika qaadis. Waa tacadiyada dumarka loo geystay ee maxkamadda degmada diiwaan gelisay. Waxaa kaloo jira maxkamadda degmada waxay xil saaran tahay caddaynta dhimirka dadka dhimirka ah ee sanadka aanu diiwaan gelinay. Markay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay in dhaqtar ay soo mareen dhimirka oo ay caddeeyeen qofkan xanuun waalan yahay, ehelkoodu 3 qof aanu ka dhaarinay, waxay leeyihiin 217 dacwadood. Qodobka iyo hadduu diin cayga ee dadka diinta caya ee Ilaahay iyo diinta inay ku gafaa guddoomiyaha xuquuqda sare aad xajacali buluud wuxuu soo saaray waqad uu leeyahay qof kasta oo ku caddaato maxkamadda horteeda inuu Ilaahay diinta nebiga ku gafay waa in ciqaabta u taala lagu abaalmariyaa. Damiin cafis laguma geli karo, lacag laguma bedeli karo, waa in lagu abaalmariyaa. Arrintaasna waan ku shaqaynaa digitaas iyadoo xambaarsan qodobka u yaalla iyadoo la xusqanayo. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada, dadka bulshada inay dadku xoogaa, waxaad moodaa in dadku marka qof diinta caado inay soo sheegin oo ay gacanaha ka gabanayaan. Bilaysku wayna hor keenaa, wayna ku markhaati furaan. Dadna diinta aan u shaqayno oo dadka diinta ku gafiya, waxaan ka codsanayaa inaan la qarin. Qof kastoo diinta u heeliyo markaa aragto qof diinta caaya, bilayska u tag si dadka talaabo loo qaado. Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.